kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaasi ka qayb galay shirka madasha dhaqaalaha ee Afrika ayaa madaxda Afrika waxa ugu baaqay inay u furan tahay inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya. Farxiye Cabdalla Moomin ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa. Favorable à la transformation structurelle de nos économies. محمد عبد الله فرماجو مدحوينها دولة الصومالية وفديو هجامين يأي كقب قلي شركة جناحسيكا أفريكا أو كدعى مجال هذا شرم الشيخ إدل كمصر كاوي كقب قلين مدح كترسن قارد أفريكا شركة أيها أنتي وسعودي واحد رد اللغو صاري الرماها جناحسيكا كتير قارد أفريكا مالقاشيكا يسيدي لوحو تشلها جناحسيكا يريري كتير قارد madaxweynaha Soomaaliya ayaa madasha kulanka ka yiri maalgashadayaasha Afrika iyo kuwa caalamkaba waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay u furan tahay inay maalgashi ku sameeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yusuf Garaad Cumar oo hadal kooban ka jeediyay madasha kulanka ayaa yiri xukuumadeenu waxay diyaar u tahay cid kasta oo maalgashanaysa Soomaaliya waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan si aan dalkayaga u hormarino lana dagaalano saboolnimada shaqanaan u abuurno dhalinyarada Soomaaliyeed Somalia is geographically blessed as it has the potential to interconnect Africa, Asia and the rest of the world. It has enormous untapped resources shirka uu soo qaban qaabiyay madaxweynaha Masar Cabdul Fattah al-Sisi ayaa waxa sidoo kale ka qayb galay ganacsata caanka ah qaarada Afrika iyo caalamka gudahan marka la eego madaxdi ka hadasho shirka waxa ay ku dheeraadeen qeyraadka ay leedahay Afrika iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in xilligan maalgashi lagu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kula dardaarmay dhammaan masuuliyiinta iyo madaxda iyagu shirka ka qayb galay inay il gaar ah ku eegaan Soomaaliya oo ay maalgashan karaan